ku soo dhawaada daawadayaal sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay laba ri oo saaxiibo ahaa jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isi soo raacay laba ri oo saaxiibo ah. Labadan riyood maalin walba ayay isi soo raaci jireen si ay cunto u raadsadaan. Labadan riyood waxaa laga lahay tuulo yaroo aad u qurxoon oo ku taalo meel magaalada u dhow. Labadan riyood ayagoo maalin isla socdo ayaa waxaa ka hor imaaday yey. Kadib wuxuu ku dhahay, labadiina maxaa iskula socotiin? Waxaa loo baahan yahay labadiina inaad gaargaar u socotiin si qof kasta cuntadii uu helo u cuno. Mar kastana cunnada ayaad isku qabsanaysiin, marka waa inaad gaargaar u socotiin, mid kastana uu maalin soo baxo. Maalintii labaad riyihii mid ka mid ah ayaa soo baxay, wuxuuna rabay inuu cunno soo raadsado keligiis. Kadib yeygii ayaa wuxuu arkay ridan oo keligeed socoto. Kadib wuxuu bilaabay inuu cuno, wuu dilay kadibna wuu cunay. Yeygaana sidaas ayuu rabay maalin walba inuu mid u cuno labadooda, haddii kale labadooda way ka badan yihiin wayna dili karaan. Yeygu markii uu cunay hilibka ridan aad ayuu u farxay, wuxuuna dhahay, hilibkan macaana, maalin walba waxaan u baahanahay inaan cuno. Isaga oo ridii dhimatay dul fadhiyo ayaa waxaa u imaaday ridii kale oo saaxiibkeed ahayd, waxayna soo qaadatay midi, waxayna ku dhahday waa ku dilaa. Yeygiina midii kale wuu dilay, ayadana way dhimatay. Kadib wuxuu bilaabay inuu cuno hilibkeeda sidoo kale. Sheekadana waxaan ka baranaynaa inaysan kelinimadu fiicneen. daawada muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Hadda halkaas soo gaartay like noo saar.